حقول كسنة كدعي دل فولحن ولوج يستين مواطنين عن وحبك لبسن وهر السياسية دل كواحد جيستي ملشيات ودبده كريه حيو رجيم كمصبيحي يهرجس كاره منايا إلهي وحنق بريا مرحومين تا دل كلوج يستي جعان تكح ضرك بحي إلهي ونحرسته عو الخير قبي بدل الخير قبنا وكسيو إهلذو دي يدمان برشاد إس إس سيو دمبا دل كاسي وين الدم قيا وكحنو صلينا وحنو كور قلنا يا موسى بيحي انت ودبدا كسو ريح ايو ويدا ما تحل جدد كيغا مدام رئيسيغا ادو دي لچرتين دبنا وقدو القادن مينان ويدا ما تحل جي علاد انت هورسان aan idin oranaynay nabad baan idin wadnaa kun iyo kow jeer baan nabad ku baaqnay laakiin dadka deegaanka aanu deriska ka nahay weli ma dhacsana arrinkaasi rajiimka iyo faragelintiisiina tadab waa u qaban waayeen waxaan maqlayaa isimo iyo salaadin ka hadlaya burco nabad baan wadnaa bay yidhaahdeen nabaddu haydin ka muuqato nabaddu haydin ka buuqato burco baaqad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaalo cadayn karayn nabad maahay hoosaasin dambe idinka yeelmaynaan heer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaar garoobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujino sida aynu ugu diyaarsannahay inaan iska difaacno cadawgaasaailka ee nagu soo socda qarsoodi maaha lala dhuumaalaysan maayo afka laga dhowran maayo waa idin soo weeraraynaa duulaan baanu soo nahay gacantiina waa arkaynaa wuxuu yidhi ninkii jiray gaashaanka qacdiisana waa maqlayseen dhiiga shalaxiisana waa arkayseen afkoodana waa maqlaynaa ficilkoodana waa arkaynaa maxaa haray markaa kaayagii baa haray waxna waana maqashinaysaan waxna waana tusaysaan waa ku tala qaadanaynaa taayadii baa hadhay dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inaynu diyaar garoobaan hal gandheer oo aynu naf iyo maal badan u huro oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna muwaadiniinteenna lagu dilayay sanaag iyo meel kasta oo ka mid a degaanada SSC khaatumo lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin waxaa laga dilay bulshada SSC khaatumo min daraf ilaa daraf waxaana markhaati u ah sida ay uga falceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka u shaysa ee dhibaatadu ka dhacday waxaan leeyahay haddii shalayto talo xumaba ay jirtay haddii shalayto aydaan ka fiirsan ficilkiinna waxaan markhaati ka ahay wixii idin gaaray waxba kuma idaan qaadan wixii idin helay waxba kama idaan faa'iidin waxa aad doonaysaan waxa weeye dhiig dambe iyo burbur dambe oo aad dib u geysataan gondihiinay ku noqonayaan waadna guuldaraysanaysaan xaqdarrada iyo dulmiguna ma waaraan ragga aad midhamaraysanaysaan laydinku eegayaay awooddarra wax looguma qaban kara waa ina hadhuubka idinku buuxsamayay ciidamka alleh hadhuubku idinku buuxsamay annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno dadkayga meel kastaay ku nool yihiin mar kale waxaan ku baaqayaa inaynu u diyaar garowno si dhaba dadkeena loo wargeliyo oo aynu fadhiga ka kacno aynu isugu tagno goobaha
أي عدد وصاد عض عيريان أي دولان كسو مجنيه من سنك إلى عين وسوم ديار جرونه وسو دفاع ديار ماهن دفاع بأنو بلنا هرمر بأنو بلنا وحي إنه أي إنه حلاله قبلنا أنو بلنا يا من نما إنه كودا تجني وذا تشير قوليستا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.